rugta caafimaadka Germany Health Center ee laga furay magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Dadka Soomaaliyeed ee degan Birmingham, gaar ahaan kuwa aadka u danaynaya inay helaan dhakhaatiir Germany ah, waxaa loogu bishaareynayaa in laga furay halkaasi rug caafimaad oo ay maamulayaan muwaadiniin Soomaaliyeed balse ay ka howlgalaan dhakhaatiir Germany ah. waxaana ka mid ah dhakhaatiirta halkaasi ka howlgalaysa dhakhtarka wadnaha, kelyaha iyo beerka, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka cudurrada dumarka iyo dhakhtarka cudurrada taranka ragga ku dhaca. Dabe waxaa halkaa idinku soo dhoweynaya Soomaali, qofkii xanuunkiisu daran yahayna waxaa loo gudbinayaa Jarmalka, halkaasi oo lagu soo dhoweyn doono. Tafaasiil intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo adreeska ku qoran shaashadda.